بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دبادة ماي رج جانالتو هالكاد كاد نقدر دعوان يسان وا ماي رج جانالتو ماي رج جانالتو ورج دينا ورج دينا ورج دينا ورج دينا دمان رير ماي رجو حب حب بايد ان شاء الله هاي هادات رير ماي رج كمد اهين ان شاء الله بليز سبسكرايب نوده سي رير ماي رجو ومد نقطت ان هادات نلجوك جد سيدو كان لاغ ايا شير ان شاء الله كوبي قيرك شير كري الله نقدر سو دبادة دمان رير ماي رجو and waxa idin haya video shal aan kasoo duubay oo in badan dad badan iga soo wasay videos oo aha and kuraasteeda marooyin ku jiro and kuraasteeda marooyin ku jiro and sababta ay marka video walba sameeyo kuraasta marada ku jirta ay la i weydiyaa dad aad Snapchat dad aad Instagram dad aad meel walba okay ko taas ay video idin kaga soo duubay laba waxa idin kaga mahadcelina aad iyo aad idin kaga mahadcelin jimcihi and ducada darad jamciyihii soo duceysay oo ahaa riyadii xumeed riyadii xumeed and rad riyooyinka xun lama sheego waa runtiina run ayay ahayd laakiin ujeed kale ayaa u dhahay aniga riyada xun waa la sheegaa riyada xun la sheegan waan aqaanaa ko labo and waxaad idhahdeen shaydaan waay qofka noocaas oo kalo sidaas ayaa idhahdeen sax waa shaydaan وحكى حكى لو يدهدين ان منيرو ايد كرسيغا اتكارو الصلاة اتكارو الصباح اتكارو المساء كلي ما شاء الله هدا اسناب جات كيو كحرنته هدا انستغرام كيو كحرنته صلاة دا صباح ايو مخرب كيبو اتكارو الصباح دو مساء دو استعمالا انستغرام كي اسناب جات كي ايغا هداد كحرنته واب الله سوعتا مر والبا انيقو بيه ايغ استعمالا ايان صوليغا اتكارو الصباح ومساء ان سداس وكل ادب وما سنتي هدا اذكار الصباح والمساء ما انت شيطان لهن سبحان الله فهدا انت اخر صلاه لهن ما انت وحا ام لينا بحالات كلا كسكنا لها قفك بلا ادنك وحا عاويه من سنه بتباديو وسدح شيء سدح شيء يا قفك بلا ادنك عاويه هديك القفك بلا ادنك وحو كسكنا لها حالات سريده نوعاس او هدو اركو امبا مثلا وكلا او يعني وحيا بسس او عبسي او اركو وسلاديسه صون كيسة إياس الدقديسة سيفي عيدي قيستا خوفك ابن آدنك أو أرخا وحيابها سوكلو سد أحمد أيوكو بدباركرا واسدقة وصلاة وصونك على واجب وانت أو خوفك كو بدباركرا ما انت ما يرجو حيدين كورتا انتهاي دا عدني ما دايدا وحيدين كورتا انتهاي ما انت خوف بالآدن أو أخ خوف وحي ليبان كرتو ليبتو ما انت انت سأيان كونولها أيان كو بدباريا مو يعني انت خل بدي دكو جرت مدبو anyway الحمد لله ان وحا ايدين هايا marka waxa idin kaga mahadcelinaya ducada aad isoo duceysteen sidad ii dhahdeen intaas akhriso intaan jiifan ka hor en adba umaasadii kulli wax negative dhan markin الحمد لله adba ugu faraxsanahay ma sha Allah inta soo dhan waan sameeyaa waana akhrista mar walba waana ku sii duceysto inuu ilaahay naga qabto wixii xun ilaahay naga qabto ku sii duceysta marka insha Allah en waxaan taas ma idin kaga mahadcelinaa aad iyo aad u mahadsantiin insha Allah barnaamijteeni barnaamijka badan oo inoo iman doona hadduu Ilaahay raado inta dhibaatada haysta Ilaahay ka qaado culays ka haysto dad badan waxa jira culays badan haysto oo nafaas aan haysan aan ruuxan dadkaas waxa ugu duceyn lahaa in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado dhibaatadoodii ayay dhibaato kale ku sii darayaan ma aha taas dhibaatada laba nooc ay u baxaa dhibaato qof shakhsiyan haysto haddii inta qaadato taada ku sii dartid soo problem ayaa mana waliba xog problem ah okay waxa jirto in inta xanuunsan Allah noo caafi inta dhibaatooyinka oo yaani oo biyaha daadadka iyo waxyaabaha haystana insha Allah Allah u gargaara inta u gargaartana Allah u sii gargaara cidii gargaartaaba Allah u sii gargaara insha Allah dhammaan reer maricho meel walba adduunka joogtiin caafimaad iyo farxada Ilaahay idinkaga bariya insha Allah and waxa waaye haween haweenna ma aha adiga waa iska and shanti galabnimo ilmaha ayaa quraan akhrisanaya waxa galnay jabgi mugdiga ayaan galnay winter tight ayaan galnay markii carruurta ayaa quraan hoos ku akhrisan sidaas darteed ayaa qolkayga imaaday insha Allah video ayaan rabaa hadda inaa videoga bay milyoon idin kaga soo sameey milyoon from barber fake netherland milyoon quraasteeda marooyinka aan gelinay ayaa su'aalo badan iga soo weydiiseen waxa su'aalo badan iga soo weydiiseen abaay intee ka keentay anyway milyoon shalay ayaan aaday hambalyo reer maayrajo waxa u mahadcelinaya aad iyo aad ugu mahadcelinaya gabdhi oo dharada ka dalbaday milyoon wow masha Allah so amazing shali milyoon waxay sameysay waxa inaba caadi ahayn waxay dhahday muniiro dad badana kugu xiraan dadku duceynayo aad u mahadsantii wallahi waxay dhahday dadku duceynayo dad dhahay khair qabtadaas meelan wax ka arki jirnay naga tusisaa aad ba u mahadsantii hatta milyoon waxay dhahday muniiro dadkaas ku caawi adiga inaad order ku sameyn kirtid aad bay u mahadsantay milyoon xub baa ugu mahadcelinayaa maasha Allah wili waxay dhahday inta soo people kelimada ay lahayn dhahday dadka wili mar walba isoo camu niiro muniir waa run
aad baa ugu mahadsantihiin dhamaan wixii oo dharada loo sameeyay gabdhihii kuraasta marooyinkooda helay wallahi shal waa farxay waa yaabta ayada xataa markaa farxay laanna waxaan ku farxay waxa aniga heysto inaa heystay ayaa jecel mar wal maayra jamxaa loo aad ugu barateen waxay idiin soo bandhigtay inaa heli kartid haysadhihin ma heli kartid waad heli kartaa sweed ayay waxay u adeegtay laba kuraas marooyinkooda ma heli kartaa haysadhihin wada alaal wada ka jooda heli kartaa waad heli kartaa ha heli haas ma helaysa haysadhihin sidoo kale fiidiyogu waxaa idin kaga soo sameeyey diruucyo qurux badan alaabo cusub oo imaada sidad ah oo aroosyada aad u anfacayso wada alaal wada ka jooda kartoon baa lagugu soo shubayaa oo ma heli kartaa haysadhihino sweden ayaa hadda waxaa loogu adeegay dhowr qofood ayaa ugu adeegtay maalinta kuraasta marooyinkeeda soo dhigay waxay u adeegtay gabdho kale germany joogo waxay u adeegtay gabdho jooga switzerland maasha allah netherland haddaad joogtina barabar feegaan usoo socdaa dhe milyuun call insha allah way ku caawinaysaa milyuun waxay kale ku fiican tahay soo dhaweynta wacan waxay kale ku fiican tahay insaan dayib qofka bini aadanka businesska ma ahan afka oo keliya businesska waa halkaas halkaas waa qalbiga qalbiga ayaa business laga sameeyaa waa qof qalbi fiican waa qof daacad ah waa qof walaalihiisa jecel waa qof horey ujeedo businesskeeda diyaar u ah in cid walbo jamlo iyo tafaariikhda ay ka caawin karto haddaba labadaas ayaa laga caawin karaa jamlo iyo tafaariikh ayay dadka ugu faa'iisaa labada dhinacba oo aad ka dalban karta insha allah haddaad joogto waddanka holland milyuun aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad qof walbo reer mairage kaaga imaad aad iigu soo dhaweysay thank you so much ayaan ku leeyahay insha allah reer mairage dhammaantii aad baad u mahadsantihin u sheergaray walaashaada walaalkaa aad baa u mahadsantihin reer mairage xoog xoog baa idin jeclahay baarak allah isku soo duceen aniga waxba igama halaysno alxamdulilah sidaa sheegteenna shaydaan ayay hadrida noocaas oo kale sidaad ka dhawaajiseen intiina badan intiina badan iigu soo dhaceysan intiina badan aad iigu dhawaajiseen muniiro quraankaas akhrisa waan akhristaa alxamdulilah intaasaba ku moodabo waxa aa maanta ku socdo labadeedilood aa isku daba dhigaayo waa intaas ogow qof walbo horumar gaaraane ma waaya cadow riyada ha kugu soo jeedkan ha kugu soo weeraro qof walbo horumar gaara cadow ma waayo cadowgeena cagta hoostiisa ayaan leeyahay ilaahana ka magaganay insha allah walaalahaygi dhammaan reer mairage waxaa idinku gowaabinayaa qof walbo hore u soco cadowgaada ha u joojin cadowgaada maalintaad u joojiso aad u jiisto aad u goonjiso waxaad noqonaysaa qof mar walba liita ha noqon qof mar walba liito cadowga qofka bini aadanka cadow yeeshto waa farxad waa farxad run ahaantii aad baan u faraxsana waxaad kulligii wada lahdeen waa qof cadow waa qof horumarkaada kasoo horjeeda aad baa u faraxsanaa in aniga cadow ku yeeshta adduunka korkiisa run ahaan taas waa liyaabidii idinka laakiin ani waxay ii tahay ad adeeg insha allah marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin i hope videogeyga inaad ka hesheen insha allah dhammaan reer maarijo waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtaan cafi iyo masaamax iyo guul wacan ayaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiino inta xanuunsa allah noo caafi inta caafimaad qabtana allah usiyaadi baarak allah ayaa idin leeyahay insha allah waxaan isu ognahay videoga ay video bismillah maasha allah tabaarakallah dukaanka milyuun barbar feeg alaabtan quruxda badan ee noo keentay tarmuuskaas macal koobabkiis way iswataan saxankii la seera ayuu wataa koobabka ilaa iyo kor ayay saas u jiraan maasha allah tabaarakallah waa alaab qurux badan oo aad iyo aad qurux badan way kusoo dhaweyneysaa insha allah waxay kale noo keentay diruucyadii noocyada ugu dambeeyey oo aad iyo aad ayagana u qurux badan noocaaga dalba oo dooqaada ka cayaar ayaa la dhahaa alaabtan maasha allah meel walbaa joogtid waa kuugu soo diri kartaa adeegaad u baahan tahay aad bay u mahadsan tahay waxaa waaye milyuun ciil tirto alaabtan ayay noo soo diyaarisay jiifafkii go-yadoo kala nooceeg haddaad aroos tahay haddaad xaajigaada aroos u tahay haddaad gurigaada aroos cusub u tahay ayay nooc alaabo aad iyo aad u qurux badan alaabihii uunsiga biyaha lagu shidaayay sidoo kale allahdii armaajooyinka lagu sharxanayay sidoo kale tarxadaha waa tarxadihii waaweynka ahaa sidoo kale diracyadan waxay wataan kuulal waa diracyada noocyada ugu dambeeyey ayagana maasha allah tabaarakallah waaye waxay haysaa tarxada waaweyn oo ani mar walba idhahdin tarxadaha waaweyn intee ka keentana abaaya milyuun ayaa noo haysa waxay haysaa abaayaashaska aadka aadka quruxda badan oo gacmahooda bacweynaha ah oo faashinka ah aawahay gabdhihii faashinka ah lambarkeedaa soo dhigaa insha allah ku yaaca meesha ayaan soo saari doonaa haduu ilaah yiraahdo waxay kaloo haysaa sidoo kale abaayada stel ah aad iyo aad u qurux badan cambuurar faashin ah noocyada ugu dambeeyey ah ay nooc aad u baahantahay waad ka helaysaa haddaad taleefon lambarkeeda ka wacdid weli waa lagu tusinaa insha allah videogaana waad ku arkaysiin maasha allah waxay kaloo noo haysaa sidoo kale cabaayooyinka xalfadaha cabaayooyinka labiska waxay kaloo noo haysaa sidoo kale sidadka aroosyada cadsaradii iyo uunsigii iyo idinkii lagu shidanaya oo korontada ahaa alaabtii arooska sidka maasha allah tabaarakallah
waxay kala noo haysaa sidoo kale kuulashii bacweynaha lagu qaadanayay iyo saakooyinka toobabka ah. Masha Allah tabaarakallah, wili way noo socotaa. Sidaad arkaysaan, insha Allah hadda ka horna aad iyo aad ula xiriirteen, aad baa u mahadsantahay sida ula xiriirteen. Aad dhahday maahirajaankaaga imaanay, maahirajaankaaga socona. Marka haddii saas tahay, haddana waxaan ku soo celinayaa mar labaad imeer sidaad taleefan lambarkeeda insha Allah. Waad aragtiin carabta kama leexato, dugaanka way ku soo leexdaan. Dugaankan wuxuu ku furayaa Netherlands. Meel walba joogta Jamaliye Tafaariikhna waa ka qaadanaysaa oo lagu siinaa lambarkeeda ka waceysaa insha Allah. Jamaliye Tafaariikh wuxuu dhan ayada ayaa ula heshiinaysaa haduu Ilaahay yiraahdo. Waxay kale haysaa alaabtan aad u qurux badan, waa saddex shan qeyb mise afar qeyb oo alaabta ee qadadii, quraacdii, qadadii, maraqii, hilibkii, malaagi aad ku shubanaysid oo hal meel ku wada dhisan. Saad arkaysaan waa hal qeyb oo la isku keenay oo laakiin afar shay aad ku guran kartid, afar shay aad ku guran kartid. Aad bay qurux badan tahay alaabtan, waa alaabtii lagu sharxanayay uunsiga ahayd kumadiinada aad ku sharxanaysay. Masha Allah, tarmuusyo aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo, businesskeeda Allah ha u barakeeyo, cid walbo rajo kaleena business waxaa leeyahay Allah u barakeeyo. Aamiin ya rabbi. Insha Allah walaasheena Soomaaliyeed qof walbo jecel inuu adduunka horumarka gaaro. Waxaa u rajeynaa guul iyo gobannimo insha Allah. Qofka walaalkaa wuxuu uu horumarku gaarana maasha Allah in loo dhaho waaye. Maasha Allah tabaarakallah, mar walba u dhaheena Ilaahay ha u barakee, intaan in ka badan ayaa leh, inta jecelna sidaan oo kalena waxaa leh Ilaahay ha u barakee ayakana. Insha Allah dhammaan reer maay rajo aad iyo aad u maasnay sidaad iila socotaana mar walbo. Jasaakumullahu khayr, alif khayr. Waxaan isku ognahay cafiyi masaawax meel walba adduunka joogtaano, farxadii caafimaada Ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga bareeyaa. Inta xanuunsan Allah caafiye, inta caafimaad qabtana Allah siyaadi. Aamiin ya rabbi, aamiin. Inta isku soo laabanayn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.